cimilada dunida ayaa gaadhay heerkii ugu kululaa taariikhda inta la diwaan geliyey muddadii lagu jiray bishan juun sanadka laba kun saddex iyo labaatan hay-adda dhanka cimilada u qaabilsan midowda yurub ayaa xogtan shaacisay jimcaha maanta arrintaasoo mar kale marag u ah cimilada dunida ee isbedelaysa islamarkaana waraac hor leh abuuraysa marka la eego saameynta ka dhalatay isbedelka cimilada dunidu waxay la kulantay maalmihii ugu kululaa intii lagu jiray bishan juune ayay tiri agaasimaha maxadkala socodka cimilada ee midooda yurub heerka cimilada ee oogada dunidu toban maalmood gudahood waa halkii ugu sarraysay intaaanu diwaan gelinay ee dhaatadaaanu ku hayno waa xog soo taxnayd ilaa kun sagaal boqol iyo kontonkii qaarkeedna ay ka horeysay ayay hadalkeeda kusii dartay gabadha ugu sarreysa maxadkala socodka cimilada ee midooda yurub heerka cusub ee hadda la diwaan geliyay ayaa dhigaya taariikh kale oo kulka dunida ah xilli ay khubaladu hore uga digaysay cimilada oo sii kululaataa haddii aanay wadamada dhaqaalaha buurani ku heshiin inay si wadajir ah wax uga qabtaan hal dhibic shan oo ah cabirka celcias ee kulka ayuu ka kormaray rikoordka hore loo hayay dowladaha waaweyn ayaa ku guudaraystay inay si dhab ah u fuliyaan heshiiskii baris ee sanadkii laba kun shan iyo toban taasoo uu iskaga baxay dalka ugu dhaqaalaha weyn dunida waa mareykanka ee inkastoo uu mar dambe kusoo noqday markii uu talada yimi madaxweyne joe baiden dhulka soomaalida ayaa ka mid ah meelaha kulka badan laga dareemay afartii toddobaad ee lasoo dhaafay balse xogtan ayaa tilmaamaysa in dunidu ay ka siman tahay kulka sare u kacay iyadoo taariikhda markii ugu horeysay noqoneysa inta la hayo isbedelka cimilada ayay sidoo kale u nuglaayeen soomaalida ku dhaqan jasiiradlamooda soomaalida ee gobolka geeska africa khadar heybesaab t v